wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska soomaaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo weliba qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ayaa magaalada burco ka daahfuray shirka guddoomiyeyaasha wasaaradda waxbarashada ee gobollada soomaaliland. Shirkan ayaa ujeeddadiisu ahay dardargelinta iyo horumarinta waxbarashada dalka, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha jaamacadaha ku yaalla magaalada burco, maamulayaasha dugsiyada, iyo weliba madax dhaqameed iyo aqoonyahan. Iyiduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaanshe ayaa ugu horeyn halkaasi ku soo dhoweeyey marti sharafkii kala duwaneyd ee shirka, iyadoona halkaasi ay hadallo kooban ka soo jeediyeen maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo. Shirkan runtii waa shirkii labaad ee noociisa ah intii aynu ahayn dowladnimada qaadanay la qabto. Waana shir runtii aada u qiimo badan oo lagaga wada tashanayo hawlaha waxbarashada ee dalku halka ay marayaan, oo runtii saddexdii biloodba mar la qabto. Shirkii koowaad waxaa lagu qabtay Boorame, shirkii labaad ama saddex biloodkii labaad ayaa maanta gobolka Togdheer magaalada Burco aynu ka furmaya. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay shirarka saddex biloodlaha guddoomiyeyaasha gobollada waxbarashada waxaa ugu horeeya dardargelinta waxbarashada gobollada. Waxbarashada aasaasiga iyo ta dhexe iyo ta sare intaba waa kala shaqeynaya wasaaradda waxbarashada. Waxaa ugu dambeeya oo aan ku wareejin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud, waxaan ku wareejin doonaa saddexdii iskuul ee ugu dambeeyey ee aanu samaynay haddii aan nahay dowladda hoose degmada Burco. Haddii wasiirka iyo wasaaraddiiba nala joogaan, waa inaanay faramarnaan nagaga noqonin. Aan halkan ka ballan qaadno magaalada iyo gudaheeda iyo iskuullada, maadaama tayadii aan ka shaqeynaynay iskuullada gaadhigii intaa la isaga gudbi lahaay lagu soo kormeeri lahaana, waa inaan maanta halkan ka ballan qaadna beritan aan iibinaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana mas-uuladii noqotay ardaydeenni waxay ku tartamayaan, waa in ardaygu aqoon ku tartamo. Laakiin hadduu ardaygu eegta inanka ay jaarka yihiin ama inanta jaarka ay yihiin, waxay dhigataa jaamacadda. Adiga maxaa jaamacadda kuu diiday? Adiga ku dhaadnaa jaamacaddan iska tegtay. Haddaynu ku tartanno waan dumaynaa. Waan ku faraxsanahay shirkan soo dhoweynaya lagaga tashanayo waxbarashada, aayadeeda iyo mustaqbalkeeda. Nebi Maxamedow baa Ilaahay yidhi, miyay siman yihiin kuwa wax yaqaan iyo kuwa aan waxba aqoonmasine? Taasaa daliil inoogu ah, nasna inoogu ah, qofka wax yaqaana iyo qofka aan waxba aqoonin. In mar kasta laga fakiro, la ogolaado halka ay ku socdaan, waxa ay higsanayaan, iyo halka ay taagan yihiin waa shay muhiim ah. Maanta in iskuul la samaystaa aad ugu fududahay. Iskuulka ugu weyn maanta gobolka waa Sheekh Ibraahim, 200 iskuul weyn yar baa kaaga samaysa. Gabagabadii waxaa shirkaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cusmaan Jaamac Aadan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar. Sanadkan mudnaanta waxaa la siinayay waxa weeye waa tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada in kor loo soo qaado oo heer kasta waxbarashada tahay, hadday waxbarashada soo tahay haddeed sare tahayba, in tayadu markaa kor soo kacdo oo ay la jaanqaado tayada caalamiga ah ee standardka caalamka la jaanqaado. Waxaan rajaynayaa oon isleeyahay waa horumar aynu gaadhnay in gobollada aynu ku qabanno shirarka caynkaas ah, oo dowladnimada inta hoos loo daadejiyo dadka gobollada ku nool la tuso in dowladdu agtooda intay timid ay kaga hadlayso ubadkooda, aayahooda, iyo qiimaha waxbarashada ay leedahay. Wasaaraddu iyadaa ka mas-uulah ilmo kasta oo Soomaaliland jooga waxbarashadiisa. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.